dowladda turkiga ayaa ku eedeysay dalka faransiiska xasilooni darro ka jirta liibiya kadib markii madaxweynaha dalka faransiiska emmanuel macron uu ku eedeeyey dhigiisa turkiga in uu ku guuldaraystay inuu ilaaliyo ereygiisii ahaa inaan la faragelin dalka liibiya cidda ugu weyn ee mas-uulka ka ah dhibaatooyinka liibiya tan iyo markii ay dhibaatadu ka bilaabatay sanadkii 2011-kii waa faransiiska sidaasi waxaa yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka turkiga xaami aksoy oo warbaahinta la hadlayay maalinnimadii arbacada ahayd waxa qarsoodi ah ma ahan ayuu yidhi in dalkan uu sii siiyey si shuruud la-aan ah jeneraal xaftar si uu uga helo wax ku saabsan khayraadka dabiiciga ah ee liibiya hogaamiyaha dalka faransiiska ayaa horaantii arbacadii aynu soo dhaafnay kulan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka greeg waxa uu ku sheegay in maraakiibta dagaalka ee turkiga ay soo gaareen liibiya maalmihii ugu dambeeyey macron waxa uu sheegay in ficilkani uu yahay xad gudub cad oo ah wixii uu madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib urdogan uu ballan qaaday shirkii ku qabsoomay magaalada berlin 19-kii januari halkaa oo hogaamiyaasha caalamka ay ballan qaadeen in ay ka dheeraan doonaan dagaalada ka socda dalka liibiya maalmahan lasoo dhaafay waxaan aragnay maraakiibta dagaalka ee turkiga oo ay weheliyeen calooshoodu shaqaystayaal reer suuriya ah oo ku sii jeeda dalka liibiya ayuu hadalkiisa raaciyey madaxweynaha dalka faransiiska emmanuel macron tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalka liibiya mucamar alkhadaafi liibiya waxaa ka dhacay fowdo iyada oo maamuladii la tartamayey ay la safteen maleeshiyaad kala duwan oo xukunka qaybo kala duwan ee dalka ah ka hayay turkiga waxa uu taageeraa dowladda liibiya ee qarmada midoobay ee aqoonsan tahay taa uu fadhigeedu u yahay magaalada tripoli ee ka dhanka ah jeneraal xaftar oo ciidamadiisu ay la safan yihiin maamul uu saldhigiisu yahay bariga dalkaasi liibiya jeneraal xaftar oo ku raaxaysanaya taageerada imaaraadka carabta iyo masar ayaa sheegaya in ololihiisa milatari uu yahay mid looga gol leeyahay in kooxaha argagixisada ah looga saaro galbeedka dalkaasi liibiya